Isbitaalkan cusub ee Shifa X Salaama oo si casri ah loo qalabeeyay ayaa maanta laga daafuray xaafadda Hulwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Isbitaalkan cusub ee Shifa ayaa waxa uu dabooli doonaa baahida caafimaad ee ka jirta xaafadda Hulwadaag iyo guud ahaan magaalada Beledweyne, waxaana ka howlgali doona dhaqaatiir ajaanib ah iyo kuwo Soomaali oo takhasusyo kala duwan u leh dhankii caafimaadka. Xafladda xeriga lagu jirayay isbitaalkan cusub ee Shifa ayaa lagu qabtay isla gudaha isbitaalka, waxaana ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka xaafadda Hulwadaag, culimoodiin, dhaqaatiir si weyn loogu yaqaano gudaha magaalada Beledweyne, aqoonyahanno, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii, Dr. Shafici oo ah agaasimaha isbitaalkan cusub ee laga hirgeliyay xaafadda Hulwadaag ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabka uu ku shaqeyn doono isbitaalka. Agaasimaha isbitaalka Shifa Specialist Hospital, insha Allahu Taala, isbitaalkan hore u furnaa jiray waa dadka way yaqaanaan, wuu xirmaday muddo badan u xirnaay, haddaan maaragtay aan dib u furnay. Waxaa kula kulmi doontaan insha Allahu waa waji cusub iyo dhaqaatiir cusub iyo takhasusaad cusub oo kuwii hore ka fiican, isugu jiraan Soomaali iyo ajaanib isugu jiraan. Marka takhasusaadka hadda isbitaalka oo diyaariyey waqtigan oo ka howlgali karo waxaa ka mid ah qalimadan guud, qalimada laserka dhammaan oo lagu sameyn doono, qalimada dhan oo lagu sameyn doono laserka, iyo dhaqtar cuduradan urku jirta ku takhasusay. Dhanka kale, Dr. Khalid oo ka mid ah dhaqaatiirta ajaanibta ah ee ka howlgali doona isbitaalkan ayaa kaga mahadceliyay bulshada reer Beledweyne siday u soo dhaweeyeen, wuxuuna ka dalbaday inay la shaqeeyaan isbitaalka cusub. Iftitaax hada mashfa. في البداية أعرفكم بنفسي، أنا الدكتور خالد أيوب من سوريا، اختصاصي أمراض هضم وباطنية وإجراء التنظير العلوي والسفلي، معالجة الغاز وكل أمراض البطن التي تشمل أمراض الكبد والمرارة. وهرين وأنا إذن سوريا وين يا مجيء سوحة الدكتور خالد أيوب. Wuxuu ku takhasusay cuduradan urku jirta, dhammaan caloosha qeybaheeda kore iyo qeybaheeda hoose. Caloosha laba qeyba loo qeybiyaa, qeybaheeda kore iyo qeybaheeda hoose, kiliyaha, beerka, xameetida, cuduradaas oo dhan ku takhasusay. Marka asalaamu calaykum. Bikhabra la taqulu can 35 caaman خبرة في مجال الطب الباطني وطب أمراض الهضم أكثر من 35 عاما. خبرة أو أولى هي داوينت عذر داس وهي كبدنت هاي صدنا إيه شان سنوات. أنت سكدي بقار كم ذا أذياش دقنك دليل رضي أقويا نذي كسوق بقشي حفلة دان لوجود فوري إسبتالك عصب أي شفا أي سودوي إسبتالك. إسبتالك إلى وحكر جينينا كي شقيو شغين هايو قعنتيش قعمبر كيسان الله كدقو إنو الله كدقو رير هيران رير بلدوين أيكود ديرسن دونان إن شاء الله تعالى لغول دوين دونا بوكانا بدن أول جيري ميلا فوق فوق سيد المقدشة يوح اللامدة ما أنت وانا لوسو دويني إلهي سبحانه وتعالى مركو هركو ماسان كدب نتاتي كود دالي أحنا تايدا أيام بغادين يحبالي سو جيدين يا سلام كدب وحام بغادين يا ونمها نقيا دقاتيرتان يسبتال كان دتك جهد قليلي مدبرا كسر شقيناي إنه كاني أيام أمها نقيا يسبتال لقى شقيناي تقواه جامينيس هذه وحكل وحبرش لقى شقيناي تقواه جامينيس ولا دسين دقاتير بالكين خرج ويجي بريو إنت أصلا سعوت مرك هذا ترى ده شنتي دورا ما طبعا كي دورا بحنا ترى ده عندي بدوكت والمعيار بانه وربتي كابان هاي وريك بحنا ترى ده صح وصعنا يا صعنا يا كارهان ده كنا ما كان صار ده شو ده هي جاب كأدي بحنا نسين الله وحرجيني نا شفا إن صوم ما يعوض الشفاء إن ربنا ده يشافيه هو أيده نوضع عافيه سنة كل واحد يشقوا أنا كنقوله بهن ولا شقين دونا. المستشفى كانوا حنشعلنا هاي.
isbitaalkana waxaan jecelnahay insha Allah taala inuu sii shaqeeyo oo hore u socdo u fikirin waan ugu mahadcelinaynaa dadka ku fikiray ee dhaqaatiirta keenay qalabkana keenay hormarina magaaladii ama biyaadii ay degnaayeen ayaga sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhaqaatiirtan nooga imaaday dhul dheer oo u imaaday qaabkii ay u daweyn lahaayeen ama u garabsiin lahaayeen walaalahooda muslimka ugu dambeyn milkiilaha isbitaalkan cusub ee Shifa oo goobta ka hadlay ayaa yiri ugu faani karo annagana waqti badan iyo juhdi badan iyo dhaqaale badan baan gelinay annaga ugu dan lahayn in magaaladan ay hesho caafimaad ama isbitaal ay isku halayn karto kagana ka aftoonto caafimaad qabka ama caafimaad raadinta loo aadi jiray meelo ka baxsan magaaladan Cabdinuur Cismaan Aadan Carays idaacadii TV-ga caalamiga SBC Baladweyne Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell Dahab Plus oo ku fududeynaya isla markaasina ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay ee adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus